taliyaha ciidamada niso sanbolosho oo dhowaan ka soo laabtay dalka imaaraadka ayaa lagu qasbay inuu dowladda imaaraadka u soo gudbiyo dhowr qodob oo kale ah qodobka kowaad warbixinada sirta iyo faylalka yaalla xarunta tababarada ee ciidamada ee xerada generaal gordon xeradaas oo ahayd xeradii ay al-shabaab ku dileen saddexdii sarkaal ee imaaraadka ahaa qodobka labaad waxay kaloo codsadeen in dowladda imaaraadka genaraal cabdula cabdulla lagu bedelo generaal sakiya oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliska qodobka saddexaad waxay kaloo codsadeen in la qaarjiyo cabdirasaaq imaaraat oo ka tirsan saraakiisha nabad ilaalinta madaxtooyada kana mid ah saraakiisha sarsare intaasoo howlood ayaa lagu yihi haddaad inoo fulisaan waxaan dowladda soomaaliya ku caawinaynaa dhaqaale joogta ah oo aan kala go' lahayn iyo in lasoo celin doono diyaaraddii imaaraatiska duullamaadkeeda dhanka kale waxaa adka taleefonka si toos ah u soo wacay madaxweyne xasan sheekh maxamuud amiirka dalka qatar sheekh tamiim isagoo kala hadlay inuu dhexdhexaadinayo isaga iyo abiy axmed muuse bixina uu boqol milyan oo dollar siinayo si uu ugu noqdo ama ugu tanaasulo kiiskii badda iyo memorandum of andersan kii ka dhacay etoobiya bishii january kowdeedii gabagabadii maamulka somalilan waa uu ku gacanseeray ofarkii ay u kala bixiyeen dowladda qatar iyo dowladda jinaha iyadoo ay horreysay dowladda jinaha iyadoo uga gal laheyd dowladda jinaha lacagtaa ay siinayso maamulka somalilan inay ku kwiiqdo heshiiska taiwan iyo somalilan